وحاكمي انا دمينا حوغو مسلمة في عن وحلقة عن كل مينو ذاتك وحاكمي ذا هاوين حي القبان كوة نيك للميت القبان كوة اين السومان ومبنانو كوة اين السومان ومبنانو هذي السومان سوان كما سحي مركا ويسكا فريان انتو ليجا كرنمان هايو مركا ليجا وكرنمانو كرقو انا دمعا ويسوما هايان وين سوق اللينا اين اياميك ذاتك وحاكمي ذا كوة ماركتي اورا كوة نوغماء ayaa kamida dadka ayaga ahkaam fara badan bay leeyeen walaalada masaladooda ilaa shan qowl ilaa lix qowl ugu yaraan shan qowl baa maarka culimada ay galiyeen culimada qaar baa qabaan in soon baan maarka soonkii laga kor yeelay soonkii baa in laga kor yeelay oo waxba lagu lahayn qaar baa qabaan qaarna fidyalka bixiya qabaan qaarna soo qalayaan maarka cunto ma cafiyo ma cadeey qabaan qaar qala kaliya iyo maarka in soo qalayaan kaliya marka cala kulli xaal dadka ayaga kuwii soomi karaan inay soomaa way u banaanta inay soomaa way u banaanta kuwii ilmaha daraadii u afuraan ama naftooda u afuraan waa umuur banaan waa u furan tahay waa mariilkii oo kale wey ilaa umuurtooda dhacis baa ku jira naftooda iyo naf kaleba badbaadadooda ku sugan yihiin marka dadka ayaga axkaamtoodii waxaa ka mid a in soonka laga bixiyo iskana afuraan baa ka mid a qowlka isaga waa runtii waan sheegnaa marar badan waxaan u sheegnaa waa qowl bannaan cabdilaahi bin cabaas cabdilaahi qor baa ku tegey haweenkana dacfigooda way ogsoontihiin iyadoon uurna ahayn ilmana nuujinayni caadada bil walba toddobada beri mise lixda beri mise ka badan inta soonku ka tagsiiyo caadada ka tagsiiso ay soo qallayn kari waayaan taasay soo qallayn kari waayaan marka iyagoo umura ama iyagoo uura wixii kaga tegay maxaad u malay inay soo qalayn kale taa way ku adag tahay calaa kulli xaal dadka maarata dhallaanta dadka dhalahayaan ilaahay fadiisa raxmadiisa weyn waana maarata wax wanaagsan oo khayra masalada aan ugu dambaysiinaya waxaa ka mid a dadkaas waxaanu garanaynaa ilaa haween waa nala joogaa nin walba waa nalooni waa hooyadii waa habaryartii waa eedadii waa ayaydii waa xaaskiisii waa walaashii waa maarata way kula nool yihiin ayaa shaqaaiqo rijaal weyn meeshag iyo oga dhan way joogaan lacsigoodana waa la yaqaanaa marka dadka ayaga maaratay dhalahayaan marna nuugmada marna uurka masaladooda inaan masaladaa qowlka isaga in la qaato yaa ugu dhib yar uguna wanaagsan waana qowl saxiixa oo qawi ah oo cabdillaahi bin cabaas ama hore ku tageen waqad saxaahu albani warajaxa waana la rajaxa inuu qawi yahay qowlka waxaa weeye inay iska afuraan lagana bixiyo maxaa laga bixin intaa dee aan sheegaya laga bixinayaa oo ama soddon miskiin baa la dhergin markuu soonku dhammaado ama soddon kiilo yaa reer la siinayaa hadda ku afuraan oo ku saxuurtaan ama markay soonku dhammaadaa la siinayaa waa sidaa dee masalada haddana waan sheegnay waxaan malayna in la garanayo male marka qowlkaas yaa ugu fudud oo ugu sahlan nabiga sal allahu calayhi wasalam masaa-isha midba ugu fudud buu qaadan jiray haddayna munkar ahayn aysaruhaa midda ugu fudud ee ugu sahlan shareecadanna waa shareeco sahla waa shareeco muyasara.